xukuumadda Soomaaliland ayaa xakisay inta badan kharashaadkii ku bixi jiray wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland oo uu ku saxeexan yahay wasiirka wasaaraddaasi ayaa lagu wargeliyey wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda in wasaaradda maaliyaddu xakisay badiba kharashaadkii ay isticmaali jireen, kharashaadkii ku bixi jiray dhismayaasha ay dowladdu dhisanayso, kharashaadkii ku bixi jiray mashruucyada horumarineed ee ay dowladdu ka fulinayso gudaha dalka, kharashaadkii ku bixi jiray bilic soo celinta xafiisyada kala duwan ee dowladda, iyo dibubixinta deymaha dowladda lagu lahaa daryeelka hantida maguurtada ah ee dowladda iyo iibinta hantida maguurtada ah ee dowladdu iibsan jirtay ayaa intaba la hakiyey boqolkiiba boqol. sidoo kale kharashaadka ku bixi jiray nashqadaynta magaalooyinka, kharashaadka safarada dibadda ayaa iyagana la hakiyey boqolkiiba siddeetan, kharashaadka cilmi baarista, kharashaadka aqoonsi raadinta, iyo kharashaadka martiqaadka iyo dhiirigelinta ayaa iyagana la hakiyey boqolkiiba konton. kharashaadka ku bixi jiray nidaamka dib u habaynta maaliyadda Soomaaliland ee BF M-ka, kharashka ku bixi jiray shidaalka dowladda, iyo kharashka mas-uuliyiinta u kala safraya magaalooyinka kala duwan ee dalka ayaa sidoo kale la dhimay boqolkiiba soddon, halka kharashka nabadgelyadana la dhimay boqolkiiba labaatan. xukuumadda Soomaaliland oo sheegtay inay samaynayso sees adag iyo ka hortag baaxad leh oo ku aadan sidii looga gaashaaman lahaa caabuqa korona ayaa hadda u muuqata inay samaynayso nidaam gunti isku giijis ah oo dhinaca dhaqaalaha ah, kaas oo ay kaga hortegayso in dalku galo hoos u dhac dhaqaale. Khaalid Mahad, Leeli, Telefishanka Sahan, Hargeysa.